بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وحن يدك سوق بيننا عجل دي شناد سيرة رسولك صلوات الله وسلام عليه وحن نسوك شيدني ولكن شيخ مصطفى حج إسماعيل هارون أي بكر نوح اسكا أقبلين وحمله وحيدب قاري نبينا عليه الصلاة والسلام inu joogaabo tilmaam hijradii hore saxaabada hore hijrootay ee dhowr iyo toban ka ahayd dhowr iyo toban kaas intay si maqnaayeen ayaa maalin maalmaha kamid ah uu nabigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akhriyay wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa aayadkaasuu akhriyay muslimiintii meesha joogtay oo dhammi way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayna way sixijin kari waayeena way sujuudeen. Laba nin oo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay sahayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyay ayaa war faafay odhanaya qurayshba odayadeed iyo dadkeedii waaweynay maanta masaajidkii joogo dham inta maxamed qur-aan akhriyay ayay dhammaantood wada sujuudeen oo dadba wada wada islaameen. Waxaa jira riwaayaad mursala, xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo aan gaarsiisnayn saxaabi mursal saciid ibnu jubayr iyo abubakar ibnu cabdiraxmaan iyo abulcaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu kusoo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd iyagu se sheegaya nabigu akhriyay in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo oo tilka alqaraaniq alcula wa ina shafaacatuhunna la turja, weedha sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta shafaacadoodana in la rajaynayo inay carabku soo dhacday. Riwaayada mursala jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaaradatan in shaydaan yidhi ay mushrikiintuna maqleen muslimiintuna aanay maqal oo mushrikiintuna sanamadooda la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa la leeyahay asululcaqiida bay kasoo horjeedaa. ولذلك ما مثلا شيخ الالباني واخن قري الرساله بعد ان الله يدعى نسب المجانيق لنسب قصه الغرانيق ورقيض وانو حرنا يا ابو ليي قصه سيدي لو تورتور الان واخ كجيراني جيرين وقصه رنتي ان سل عقيده دا اقول هين سدا صحي هنا وحي تهيون صوره دتن اني سحجين كري وايه نمن عربيد او لغه عربيد غران يبا هايين اني سحجين كري وايه دغيتي صوره دتن سدا تدرادد اني لسجودين. cala kulli xaal waxaa faafay war odhanaya quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardi alxabasha qayb ka mid ah ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay tidhahdeen dee dhulkiini iskaga noqdo, mar hadday quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrotay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siirku baa soo noqday oo uu ka mid yahay cuhmaan ibnu mascuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin.
waxay noqotay markaas inay dib u xidhxidhaan, haddana halkii bay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibti ku tiro badatay inay iska hijroodaan, ayaa helay dad dee wada mareen oo meeshii soo maro kala yaro garanaya wax dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo siddeetan nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahay 82 nin iyo 12 dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo, buu leeyahay dumarka iyo caruurta. Dumarka iyo caruurta, dumarka oo qudhana waxay ku sheegaan mar labaadkan 12 inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80 kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaana qabteen iyaguna ardi alxabasha. culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane nimanka warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Markaa laba nin oo quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan la ka mid ah, hala diro boqorka xabashidana waa Najaashi, boqorka xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa yacni wadaadadiisa kalaarjiskiisa ha loo diro, hadiyado tiro badan leh haynagu soo dirana ha la soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista ha la keenay baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo midiyaaya Camar ibn al-Caas. Camar ibn al-Caas saxaabiga ahaa marka kan gaal weeyaan intaanu islaamin weeyaan. Camar ibn al-Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat al-carab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa, iyo Cabdillahi ibn abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo, keen adigoo wada iyagoo maxaabiis. Camar baa yimi iyo ninka kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyada loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo ka mid yahay Jaafar ibn abi Talib baa loo yeedhay, wuxuu yidhi bal hadla ka warrama ninkani waxaan buu sheegaya inuu diintiina, yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid qudhi intay cid wax ka sheegta lagu akhriyo dabeetana xukumka lagu qaado. Cadaaladdu waxay halkanba ka muuqataa ninkani inuu nin suu nabigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhagaysta muu odhan inuun waa kuwa nimanka turkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa irhaabiyiina hal celiyuuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn abi Talib baa markaasi hadlay, wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirin, hor baanu isaga soconnay. Annagoo nooca u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa, yacni nimaanu naqaano aan ahayn nimaanu khiyaamo iyo been iyo ahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahay Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo talka xidhiidhino, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soono oo tukanno, inaanu cibaado yacni wanaag oo dhan buu na faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan, yacni waxyigan uu idin keenay qur-aankanad sheegayso bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kale u yeedhay la yidhi wadaadadoodii kristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii oo dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi haa waan haya, haluma fatlu calaya maa jaa bihi, buu yidhi bal igu akhri, buu yidhi haddaba waxaanu la yimi. Jacfar ibn abi Talib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa,
wuxuu ku akhriyay suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen. Suuratu Kaaf ama Maryama, suuratu Maryam ayuu markaasi ku akhriyay. Kaaf ya Cayn Saad, suuradaasuu ku akhriyay. Najaashi markuu suuradii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyay, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiisi uu qoyay siduu u ooyayay. Wadaadadii Kristanka ee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi, warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray kasoo wada baxeen, maya warkii Muuse la yimi buu yidhi meel quray kasoo wada baxeen, say riwaayadaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda waxay arkeen inay jabeen. Markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ah iyo warkii nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi uun meel ka wada yimi, ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibnu Alcaas la yidhahdo waa daahiyati alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin, wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale kasoo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi nimanka kani ciise waxa ugu xun bay ka sheega, xoogyay in kristanku ciise ay u haystaan inuu yahay inay ilaah ama ilaah uu yahay, dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa kasoo galo, oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeen oo waa kaasi socon waa, idan waa inuu imkana galaa inay kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik buu yidhi innahum yaquluuna fii ciisa qawlan cadiima, ciise war aad xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana uu yeeray, wuxuu ku yidhi maxaa Jacfar buu yidhi maxaa ka tidhaahdaan ciise? Jacfar wuxuu yidhi waxaanu leenahay waa cabdullaahi wa rasuuluh wakalimatu wa ruuxu alqaaha ilaa maryama alcadraa albatuul, waxaan leenahay buu yidhi waa ilaahay addoonkiisii ciise, waana ilaahay rasuulkiisii, waa kalmadii iyo ruuxdii ilaahay uu maryamo ku beeray, saasaanu leenahay buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi maa cadaa ciisa bnu maryam mimaa qulta hada alcuud, qori yaritu qaaday buu yidhi qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aada sheegtay ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay faqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin ayuu Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaas iyo sanadkiisu xasan yahay. Wuxuu waxaanu degnay bay leedahay jaar kii u khayr badnaa kulla la darsa dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaad saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan marka laga warramayay la fadhiyey ooyey majlisa Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynaya masaladan qisadani siday u dhacdo ilaahay leeyahay wala tajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu alladiina qaaluu ina nasaara dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana wa annahum laa yastakbiruun وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. آية القرآن إلى هيلي دك أغدوا مسلمين تكالقع الوحايهين كويرين نصاران نهي وآية وحا كم دقسيسين وداده إيا الرهبان كوى عبادة وقاي وحانيهين بأي لأيه كوان سوى وينين. Waxaad arkaysaa marka yacni ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku dayii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaa runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen, may qarinin ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeena xaqiiqada ahaa bay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kristanka agtooda wixii saa'idka ahaa warwareegin, ee wixii ilaahay uu ku ogaayay diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna ilaahay subxaanahu watacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday
oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kolleyba dhul qurbaa ku noolaantii iyo nimankani dhul carbeed niman ku noolaay ahaayeen oo yimi dhul aan af carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabatoona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin, waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dowladdii waa qolada tan xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan, waa mililiki iyo xayla salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxa kaga qaldanta haddana boqoradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayay mid dambe oo gaalabu kaasi ahaa. Laakiin kan hore islaamay waa asxama, isagoo asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh, dhibtaasi suuradeeda sawirkeeda waxay nagaga filan. Markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen xabashida, dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay oo ka mid ah dumarkii u hijrooday maka kasoo ku hijrooday xabashida kasoo noqday. Markaas Cumar iyo baa waxay ku yidhaahdeen annaga dee hijradii nebiga idinkaga soo horeyno idinka xaq leh, yacni nebiga annaga hortiin u nimi iyo dee muddo la joognay u gargaarayno la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tiri markaasi kallaa wallaahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tiri Cumar waxaad sheegaysaane, idinku waxaa la socoteen ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaayicakum wayacdi jaahilakum, idinku waxaa la socoteen ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayay, kiina aan wax garanayna wuxu sheegayo wacdinayay, annaguse dhul fog oo qurba abaanu joognay oo aan rasuulna naga joogin cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegto kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysa, yacni qurbaday ka warramaysaa. Markaas ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintuu la yimi inaanu qaadanay daraaddeed baanaanu xaggaa u joognay, waxaanaanu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhagaystayna wuu kala gar noqo, wuxuu ku yidhi laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijratun waaxida walakum antum ahlu safiina hijrataan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidku bukhaari ku yaala. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam igamakiin awlaysana qolada tani cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijraa leedin buu leeyahy, tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe a madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhammi. Lakulli xaal culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaysi sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmagaasiguna ay sheegaan oo ah nin cubaydullaahi ibnu jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay ummu xabiiba bintu abi sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam ee ummahaatu lmuuminiin ka mid ah, ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kristaanowday intii uu joogay xabashida, kadibna isagu xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin cabdiraxmaan ibnu khaalid la yidhahda uu ku jiro saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaanu ma sugna bay leeyin, kaasina wuxuu sheegayaa inuu u nebigaba wuxuu sii dardaarmay. Laakiin cala kulli xaal qisada hore haddaynu qaadanno, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u ban taallo in la ugaadhsado, oo ay fududday markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biya ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto ama krista lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududdahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo caruur yihiin iyo dhalinyaro, yacni dadka ugu badan ee joogaa yihiin dad jilicsan. Ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan
وان حتى دد دين وشقيه وحبطوا انا الى صعنين ايه قالوا ان انت افكا وقلين ايسكالي دقين ان عرورت يدد كماشكو كبعي ارقتد يوحا كصوبة حدا وكريستان وضا النقضان اما الدين لا ويالي صوبة حان وحبطا ماها انك استوى صوماليد وكفا كرانون قفكو وحن عنام هلية كوي حقا تشوقي سبيل موصو ديريا بلدو دوني ساقو حقا عطمار كاسيه ان ام حبيبا ونكا سكرد انتين النبي عليه الصلاة والسلام باو خطبة ايي يعني ايي قرسدي او نجاشي او صدري ور ان قبدا ايسيقا لو قوريو لو مهريو نبي قانا لو مهريو عليه الصلاة والسلام نجاشي بانا مهركا كبحيي با الله الى اداسي دا مسند امام احمد قصو قان اسناد صحيح وليبا يسونا نبي داود با يعني سنة حديث صحيح سيدو تلمام ايو افر بقل افر كن ايانو مهرو قو بحيي بساقو نجاشا مهر كنا كبحيي افر بقل او مهر بحيي افر كن او مهر كبحيي وحانو كصود داري مركاسي يدي يو ايو نبيق عليه الصلاة والسلام ديبو صود داري سحابي قالو رنشريش رحبيل ابن حسنة ايان لسور راعيي نبيقنا عليه الصلاة والسلام وحبا مودرين هانتدا انترادة بضان لنا نجاشي ايا كبحيي وحانو هانشري نبيق عليه الصلاة والسلام مهركة ودمر كيسة مهريو ايكم السلام هوانك مهركو كبحيي لما انتو دوحي وضاهايين افر بقولو الدرهم درهم ايو هوانك يسا كالوردا نبيقو كو مهر صدي لكن هوان ايدتان افر كن او الدرهم ايا لك بحيي ان صحابة دي حقا يا نبيقا او هجرتي عليه الصلاة والسلام صحابة دي او هجرتي منو جدار لولكا حبشيد ايه مدد الدقاني كدبو حي مدينة ماركي مسلمين تاي مدينة دكتي انتو دي بضنيت وليبا كوحوه دي وقدن بيو جعفر ابن ابي طالب ووضانا وحابا يمادين خيبر ماركي لفرطي اي سيو قاعدين ان لكن انتي اي ماشي تشوغين وحكالو صحابا وينا سو هجروتي وقاعد يبا لغوت الماما سيدا وشيغ ايو ان صدح يكونتن ننكا قوبا او وطو صحابي قيل اورن جري ابو موسى الاشعري او يمنع اشعريين كوحدة تنوحة ليرادة يمن بيك يمادين دبتن الدون تاسي سور راعي وحي الربينين القبطان نبي عليه الصلاة والسلام دي الدون يهي شراع على هابا يهيدا بداكو قعدي دبتن حيبتنون حبشدة ايكو صدول دعينو مركز بي اسكاوه يمادين صحابة دي كلاهل كان شوكتي كدي بالله سصوض الراعي هدو اي يقنا يمادين مدينة مركي دنبه يانا لابا قور بي مركا هجرة دو دي نغطي يقو مركي هرو قصدين مدينة قبطان لكن دون تا انبطي اي قيسي حبشي دا كدي بي حقا سكسو هجرو دي انتا سوا قصة دا قصة حفصي سن حبشي دا ايو هجرو دكو دي هادين ندبو قول نقرنا مركا سي مكا مددان اي صحابة داني حقا قصة مغنائيين ايو حيداعي وحين ندي صحابة دي سيدتنا ده تتكا كبضاني واكا هجرودين وحقا باي سواقفتين دتك انتي قوها ده هجرون كرويدا اما بيحي كرويدين سيدي با لوردي باي نبغونا عليه الصلاة والسلام يصحابة دي سويحي ماشي شوكي سيدي باي دين توفا فينا ينا دين توسع داد يوغا صلى الله عليه وسلم مركا وقتي قاسي وحكم ده انكي لورن شري عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب يقاب كو اسلامي وحل حديثه الصحيح وقصه أروري مجره لكن ابن إسحاق يوح التلمام يوح إسلام نمضى عمر إنا دعضي انت حبشد الله هجره دي كذب يعني ولبا هجره دي كواد دي بديت إنا دعضي واقدي وانك دو دورك قرصة تلمامنا إنا سنوح لي وحي دعضي سند كي لحاد ذي الحجة سند كي لحاد بعصده وليبا وحلي سقو عمرنا مكان اللحية لباتن شرعة ان الرواية دا واقدي واقدي ان نريح حديثي سلامة قاطف وحوارنا يا مسلمين تو افرتن اما كنتن اما اللحية كنتن ما لها اصبايا هاي انبولي دودوبا وحا يارن كوكو كومن يا هايون عمر وحوها نين حوق بدن ورق وزنك كله
magaca kule carab dhexdeeda ka mid ah. waxaanu soo islaamay un wakhti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa, cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixe matalan bukhaari ku yaalla ee uu ka waramayo ninka la yidhahda saciid ibnu zayd ibnu camar ibnu nawf ibnu nafiil oo ah nimay ilmaadeeriyeen cumar, cumarna walaashii qabay faatimo gabadhii la odhan jiray qabay, faatima bintulkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay wallaahi laqad ra'aytunii wa ina cumar lamawt, waxaa ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan soo maro ay joogtay buu leeyo la arkay, iyadoo cumar uu islaamnimo daraaddeed ugu xidho intii aanu islaamin, yacni intuu xidho inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina inaadeertiina qaba. idan cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo saciid ibnu zayd iyo islaamnimada cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku tala galay inuu nin dilo, dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi war aan cumar iska celina maanta, oo yidhi maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaada annaga nagu soo socoto, oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashii islaamtay iyo ninka kani dabeetana gurigoodii uu yimi nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq qur-aan ay akhrinayaan uu ka qaaday daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asaxin iyaduna. qisada cumar laakiin waxaa kaaga filan iyo siduu u adaadka iyo islaamnimada uga fogaa marka hore waxaynu soo qaadan doonaa matalan waxa ummu cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mid a dadkii xabashida u hijroonayay, cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa, ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay iga tegay oo uu ku maqan yahay, yacni qalab urursigii ee uu ku maqan yahay, annaan xidhxidhayo sii baxaya, cumar igu soo baxay bay tiri. markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisii wuxuu igu yidhi bay tidhi waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay cumarku, wuxuu igu yidhi bay tidhi xaggaad qabanaysaa miyaad tegaysaa bay tiri innahu lilintilaaq ya umu cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiini miya? markaasaa waxaan ku yidhi bay tiri nacam wallahi lanukhrijanna fi ardi illah aadaytumuuna wa qahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja, haa wallaahi baan ku dhaartay waa ka tegaynaa meeshanaad degantihin, ilaahay dhulkiisaasaan u baxaynaa na dhibto nafta isugu kaaya keentaan ku yidhi bay tiri cumar. cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxan, dabeetana wuxuu ku yidhi saxibukum ullah, allah idin dhowro, ayuu yidhi ou iskaga kay tegay bay tiri. gabadhii waxay ka yara dareentay cumar inuu naxaristay oo kale, sii buu kaga tegay. caamir baa yimi ninkeedii, markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tiri aaba cabdallaahi ow haddaad arki lahayd cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safraynoo baxayna, wuxuu ku yidhi atamicti fii islaami nayaahe, buu ku yidhi ma islaamnimada cumar baa ayaa hunguri kaa haya, yacni siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, ma islaamnimada cumar ayaa hunguri kaa haya, buu ku yidhi. markaasay ku tidhi haa cumar islaami maaya, buu yidhi falaa yuslim aladii ra'ayt yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru alkhitaab, kaad sheegaysaa islaami maaya ayuu ku yidhi ilaa iyo dameerka khitaabu islaamo mooyaane, yacni dameerkaasaa ka hor islaamaya cumar siduu u fog yahay. waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani, waa qisaskaa waxaa iyagana soo wariya ahlu siyaq, laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka sunani tarmadi ku sugan ee sanadkiisu yacni uu tarmadi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri cala kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan, waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay baryi jiray inuu ilaahay diinta tan ugu gargaaro cumar, ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay, dabeetana cumar wuu soo islaamay.
marku soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweynayd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan, bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiman. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaala waakii lahaa, maa zilnaa acizatan mundu aslama cumaru, buu yidhi maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf la oo cizale noqono sidii cumar uu islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiid Tabaqaat ibnu Sacad ku yaala sanad saxiixa kusoo arooray, laqad ra'aytuna wama nastatiicu an nusalliya bilbayti xataa aslama cumar falama aslama cumar qaatalahum xataa tarakuuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahay, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu cumar islaamay buu leeyahay. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu mucjam alkabiirka ku yaala Tabarani oo isnaadkiisu xasan yahay waa kale, ibnu Mascuud laftiisi ina islaamuhu kaana nasra buu yidhi, diinta soo galistu soo galay cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. islaam mucjamkaasi cabdillaahi ibnu cabaas waa ka isaguna sheegaya cumar isagoo ka waramaya xadiidkiisna waa xasan, wa rasuulallaahi wa asxaabah markii aad islaamtay buu leeyahay cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiisnimo iyo sharafti oo ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo kugu muujiyey. cumar iyo siduu islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada ibnu hashaam iyo ibnu isxaaq ba ay sanad xasana kusoo saaraan, ibnu kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. cabdillaahi ibnu cumar ibnu alkhataab ayaa ninankiisii oo ka waramaya wixii dhacay markaasi uu cumar islaamay, oo le waktigaa inaan yaroo caqli loo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahay. waliba waa meelahay kasoo qaataan yacni islaamnimada cumar inay waktiyadan ku beegnayd waxay kasoo qaadaan, maadaama cabdillaahi ibnu cumar da wax kala garanaysa uu ahaa ghazwatu badarna raggii loo diiday u hayo 14 jir ahaa, yacni inay waktiyada ku beegnayd badar horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo waktiyada ku beegana waa meelahay isaga geeyaan, yacni qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaa taariikh qisadan xadadkeed da cabdillaahi yaray ku xisaabtamaan. waayo cabdillaahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socday inay waxaan oo dhabay dhaceen oo sheekada tan caqliyeynaya waktigii badarna inuu nin loo diidayba inuu uxud in dagaalka galo dagaal labada dagaal midda loo diiday midna loo ogolaado dhalinyara inuu ahaa. calaa kulli xaal wuxuu leeyahay aabahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi ayu qurayshin anqalu lilxadiid, quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiino ii sheega ninka dadka ugu warkiisu yacni wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa quraysh dhexdeeda ka jira, sidadoo dhamiba uu ogaado warka cumaraanu marnaba u qarsoomin. markaasu wuxuu leeyahay quraysh warka yaa u qaadi og, waxaa la yidhi buu yidhi nin la dhahay Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kalahay baa la yidhi gurigiisi iyo xaggiisi. cabdillaahi ibnu cumar wuxuu leeyahy faqadawtu atabica sara waandur maa yafcal, waa soo dabagalay buu leeyahy aabahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya buu yidhi anoo inaanabu cabdillahi wuxuu leeyahy waana gulaamun acqil kula maa ra'ayt, wiil yaroo wuxuu arkaba garan karo fahmi kara baan ahaa buu leeyahy. markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi bayidhi acalimta ya jamaayl annii qad aslamtu wadakhaltu fii diini muxamed, waryaahay buu ku yidhi ninkii war ma ogtahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii nebi maxamed galay. ninkii lagu yidhi in quraysh oo dhan isaga uu warka uu qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya cumaro caynkaasi ku yidhi. ibnu cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya fa wallaahi maa raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'a, ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi hadalka kumuu celinin buu yidhi ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi, xataa maradii cansaani uu qaadanay isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi, cumarna wuu dabagalay buu yidhi. anna waa sii dabagalay buu leeyahy yarkii xadiidkii warinaya. markaa saddexdoodii isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka, wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabil masjid markuu marayay ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi,
isagoo leh yaa macshara quraysh, qurayshina markaa andiyadoodii maalihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidkii halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, qaala qurayshay alaa ina cumara qad saba, cumar diintiinnii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay dhiig kala gala, yacni wuxuu leeyahay cumar diintiinnii wuu ka baxo kaannama uu bidcoole noqday. cumar baa isdaba taagoole been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay oo ashhadu an laa ilaha ila allah waana muxamedan rasuulullah, saba aadan buu diidayaa cumarna. yacni ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray, sidee wuxuu leeyahy anigu diin kala gelisi ma jirtee, ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. dabeetana meeshii buu ka ashahaatay, wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. markaa dagaal baa bilaabmay, cumarna wuu dagaalamay. dagaalkii wuxuu socday buu cabdillahi ibnu cumar leeyahy, xataa qaamat ashamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii yacni cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. markay cadceeddiina kululaatay dadkiina ka tiro batay ayuu markii dambe cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. markii laysku cadceedsaday uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi, way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi, ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya wax idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya, fa axlifu billaahi an law qad kunna 300 rajul laqad taraknaaha lakum aw taraktumuuha lana, waxaad doontaan yeela buu yidhi haynixina, ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waad ika saari ama waad iniga saari, saad doontaan yeela buu ku yidhi, haddaan 300 oo nin helo maka ama waad ika saaraya ama way idinaga saari doontaaye, waxba ay nixine saa doontaan yeela, iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay. wiilkii yaraa ee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xarabonayo iyadii quraysheed ka midabaa soo baxay buu yidhi. dabeetana wuxuu yidhi, maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacayaa lagu buuqsan yahay? waxay yidhaahdeen, sabaa cumaru, cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. war balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. ma waxaad doonaysaa reer banu caday ibnu kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel, wallaahi baanu cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaad cumar dishaan reer hebel unbay isdili doontaane, ma waxaa rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. yacni cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan, haddaydan rabin reer banu caday inaad la dagaal gashaan, iska daaya ninkan ha dilin. cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi, fa wallaahi lakaanamaa kaanuu sawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoosana dib uga istaageen. cabdillaahi ibnu cumar xadiid kale bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay, beri dambean aabbahay waxaan ka ogaaday isagoo markaa dee inay yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yidhi, ninkii inuu ahaa alcaas ibnu waa'il sahmi, ninkii la odhan jiray caas ibnu waa'il camar, ninkaynu sheegayna dahiyatu lcaraba aabbihii weeyaan, waa odayadii ugu adadkaa ee buu ka mid ahaa. laakiin markan uun ilaahay cumar waa ku bixiyey. caas ibnu waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. raddulficilkii ama jawaabtii ay qurayshi ka bixisay islaamnimada cumar jawaab aad u adag bay ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadu waadiga makiba dad uu dareeray rabay inay cumar dilaan. xadiid kale musnadu imaamu axmed ku sugano sanad saxiixii waxa uu sheegay yacni inay waadiguba dad inuu noqday iyagoo raba in la dilo. sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhaha ilaa shuraix ibnu cubayd ninka la yidhaha, laakiin inta dambe waa mursal daciifa. cala kullin, waxaa meesha ka muuqanayso sida xooggan ee ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada cumar. riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inaadeerkii iyo gabadha ay walaalayeen gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhame waa qisas ku soo aroora ahlusiyar walmaqaasi ay soo arooriyaan, laakiin dariiq saxiixa aan ku sugmin midina. waxse sii fog maaha inuu qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yacni sanad ahaan unbaynu lenahay ma xadiis ahaan unbaanay oo saxiixna taariikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. wax sii fog maahana inuu cumar xijin kari waayo taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo uu xijin kari waayo uu islaamo qur-aankani taasiirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. waxaynu tilmaamaynaa cumuuman uun waa in
nabigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aada ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay. Waqtigaasi laakiin cumar uu islaamay waxaa muuqata cumar nin adadag inuu iska ahaa, oo keligii islaamnimadiisa ninkaa quraysh oo dhan ula badheedhay oo ku tukaday kacbada, sida uu ibnu mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaad cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maanta ay dunida ku wadaan mid la mid ah, waxaan la yidhahdo cunaqabatayn dhaqaale in waddan ama dad ama bulsho lagu sameeyo ayaa la bilaabay in lagu sameeyo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba. Gaal iyo muslim wuxuu doorabaha ahaaday, reer banu haashim oo dhammi way taageereen gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in quraysh oo dhammi ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cuno qabatay lagu sameeyo. Muslimiinta oo galay shicab abi aalib qisadan ku saabsiseen go'doomiska iyo nimankii quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaa taariikh qaabkay u dhacday ay riwaayad kale gagadisan kasoo aruuriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayadka soo aruurinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiid bukhaari ku yaalla. Xadiidkaasi bukhaari ku yaalla waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaarsaday. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi quraysh cala alkufr ama taqaasamuu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhaahdo khayf, khayfu bani kanaana. Xadiidka markaa asalkiisa si saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna imaam nawawi raximahullah wuxuu leeyahy muxasab iyo khayf iyo abtax iyo batxaa wuxuuba waa isku meel quraaya magaca wada le buu leeyahy. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa markaa nimanka quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel go-aanna ay ku qaateen in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadhan inay usoo aroorto waxaa soo aruuriya xaadiis mursala abil aswad iyo zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalka ay waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen shicab abi aalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadiitadu inuu sugan yahay waxa sheegaya imaam albukhaari. Markaynu isku soo ururinno axaadiista kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhammi yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan uu diiday inay u tagaan abi aalib iyo kooxda tan oo idhahdeen ninkan ka joojiya ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo abi aalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka quraysh ugu fiican ee ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yidhi warkana wadaan waa adiga inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriya keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii laysku afgaran waayeyna quraysh waxay qaadatay go-aan ah in la go'doomiyo reer banu haashim ama reer banu cabdilmualib oo reer banu haashimna la socdaan baa la yidhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacan, waxaana lagu heshiiyey inaan nebi maxamed marnaba la dhiibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen, nabiga iyo waxoogaaga muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aruurinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafadaasi ayay wada galeen. Qurayshi markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin,
inaan wax laga gadin, riwaayadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yani go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaas waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer banu haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhamma ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino, iyagu waxay ku gabagaboobayaan laba sano ama saddex sannadood inuu meeshaasi ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen qurayshi oo ay yidhaahdeen war sidaana si fiican maahee saxiifada aan burino, yacni heshiisba markii hore la qoray, kacbada la dhigtay oo u qoran quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa, mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, riwaayadkaasi waxay sheegay inuu nebigu waliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wa dulmi mooyaane. riwaayadka qaarkoodna cagsigay leeyihin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, ilaahay magaciisi iyo wixii la halmaalo mooyaane, intii kale inuu aboor ku cunay. cala kulli xaal, wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe laysyidhi soo saara waxa loo tegay iyadoo aboorba cunay. saas muddada markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. waqtiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatada aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer banu lmualib ama reer banu cabdilmualib ama banu haashim baa iska wada dheh. kutub taariikh si akram diyaali cumari xafidahullahu soo aroorinaya isagu wuxuu leeyahay qisada tanina inay waqtigaas soo aroortay baa laga yaabaa qisada aynu soo saaray hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu abu sufyaan u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka wax ku weydiinayana le waa la abaarsaday aayaadkii ay ku soo degtay fartaqib yowma taati samaau bidukhaan mubin aynu hore usoo sheegnay. waqtigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nabiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nabiga ilaalinayay ee axaadiista saxiixii kusoo aroortay abu taalib, inuu nabiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray, intaba saxiixu lbukhaari iyo muslimba waa ku sugan yihin. odaygaasi markii uu geeriyoonayay ee naftu ka baxaysay ayuu nabigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan u adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii qureysheed oo dhan baa iyana higalka soo saaro soo dul fadhiistay. odayada qureysheedna waxay ku booriyeen maanta hadduu abi taalib islaamo baa la leeyay quraysh dad badan baa islaami doonee, abi taalib aan ku mintidna inuu diintii aabayaasha ku dhinto, iyana waa soo dhinac fadhiisteen abu jahl iyo habarqabayaashii oo dhan iyagoo wada socda. oo mar allaaliya markay arkaan inuu soo yaran liilaya ama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yaran dhaq raaricinayaba waxay dhahdeen atarqabu can millati cabdilmualib, abi taalib ma maanta adoo da'daas ah ayaa diintii aabaha ka tegi doontaa, cabdilmualib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa bay yidhahdaan. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdaa qul laa ilaaha ila allah ashhadu laka biha yowma alqiyaama, adeerow laa ilaaha ila allah dheh maalinta qiyaame an ilaahay agtiisa markhaatiga kuu fure. siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeedhsiyeen markii dambe abu taalib inuu yidhaahdo lawlaa an tuayiranii biha quraysh, haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay qurayshi ugu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqe, uu baqa ayaa ku kalifay inuu laa ilaha ila allah yidhaahdo, laa aqrartu biha cayna, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaa doonaysa waan ku odhan lahaa, ma aha ilaahay baan ka cabsan lahaa, saanan quraysh ka cabsanayn buu leeyay ceebaynteeda, waxay ishaadu ku faraxdo ayaan odhan lahaa. ay culamadu yidhahdaan waa sababtay kusoo degtay sa bukhaari ku sugan iyo muslimba innaka laa tahdi man axbabt walaakina allaha yahdi man yashaa, aayaadkaasi inuu ilaah ilaahay subxaanah watacaala nebi maxamed adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid, ee ilaahay baa ciddu doona hanuuniya, yacni quluubta basharku ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaanah watacaala, adigu waxaad awoodaa un waa inaad dadka diinta u sheegta. abibakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liililsamo
oo ku gaboobay oo caadaystay siduu diinta aabayaasha iyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kanna ag joogaan raggii ay isku da-aadda ahaayeen ama isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabayaashii. Rawaayadka saxiixi waxay tilmaamayaan sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq Abi Taalib inuu saasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa owlay Cabbaas ibn Cabdilbatalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaa sii dhaqdhaqaajinaya, markaasi wuxuu ku yidhi ilaahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaa dhaqdhaqaajiyo, waa yidhi waa dhatan. Dabeetana nabigu ku yidhi anigu maan maqal, laakiin waa waraana saxiin warkaasi. Marka ibn Al-Abbas ibn Cabdilmutalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaalbuusba aha, waxbu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba saxayo, oo isba nin gaalbu marka kan ahaa. Sida saxiixa ahina ee xadiista saxiixa ku soo aroortayna waxa weeyaan Abi Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidaalik ayaa waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya intaan ilaahayga ka reebin, intaan la odhanin dembi dhaaf alla uma weydiin kartid, ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayadka qur-aana ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayay ee ilaahay uu tilmaamay inaanu gaalba alla wax u weydiin. Maa kaana linnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalada midhaaf alla u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabu ljaxiim ka yihiin, in ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo taasa lama laha. Yacni gaal ilaah u naxariso maad odhan kartid, qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horreysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alla u weydiiyo ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii cabdillahi ibnu ubay ibnu saluul oo kale, ama mushrikiinba allahuma afir liqawmi fainahum laa yaclamuun inuu horow lahaa. Laakiin waxaasoo dhame waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani laleeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysay wax ka rabaysay. Waxaa iyana isla waqtiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylad radia allahu canha, saxaabiyadii weyneyd ee nebiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylad la odhan jiray, iyana waqtiyadaasi ayay geeriyootay. wuxuu nebigu ku soo baxay waktiga kan culamaadu siira qaar ka midi waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay idhaahdaan sanadkii murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qof ee dadka ugu wax ka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la idhaahdaa. Taasi waxay keentay inuu nebigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam, bal inuu isku dayo dacwadatan meel kale oo ay sal dhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo diintu ay sal dhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu noqono qisaska ku soo arooray, riwaayad badan baa soo arooray oo iyana asixin oo waaqidi iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaan leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari in shaa allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin cumuuman waxaa soo arooray inuu nebigu isku dayay dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii maka ahayd, inuu qabtay meesha Taif la yidhaahdo. Taifna waa meel ilaa 60 mile meelahaasoo kale u jirta magaalada maka. Taif niman faqafiyiina baa degan, meeshaasi inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraa. Isku soo duuduub oo qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu tegayna inay caruurtooda odayadoodii oo dhammi inay diideen muddo 10 maalmood ku dhadhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiirana inay ku direen ba dumarkii iyo caruurtii oo in lagu diray, oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray iyadoo cabuha ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku waacdo galay beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen
oo in cinaba iyo waxay siiyeen ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana, dabeetana markuu siiyey cinabka cun inuu bismillah nabigu yidhi, uu ninkii weydiiyey waaye dhaqan xaggaad ka keentay, markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiiba wuxuu ku yidhi adigu xaggaad ka timi, magaalo ayuu sheegtay, magaaladuu sheegtay buu wuxuu ku yidhi miyaanay ahayn tanaad sheegatay, meeshii uu nabiyullaahi yuunus magaaladiisi miyaa, rasuul yidhi maxaad ku ogaatay tan. Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmagaazi sida ay u soo wariyaan, laakiin waxaa saxay kuma jiraan. Waxaa saxay waa su-aasha caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi uxud. Xadiidkan isaga waa saxiix. caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii uxud maalin kaaga adagi miyay tulkaa kaa soo marta? waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya. oo dee caaishiba ay markaa nebiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay, markaa nebiga waxay ka wareysanaysaa waa uxud kadib. uxudna waxaa la yaqaanaa inay ka mid tahay waqcadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee goduu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jajabiyey, ee koofiyadda sare mudday, ee yacni nabarro badani gaadheen, ee uu salaada fadhiga ku tukaday nebigu. caaisha markaa waxay leedahay maalintii uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen? nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto. waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixi kumay soo aroorin. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi laqad laqitu min qawmik wa kaana ashaddu maa laqitu minhum yowma alcaqaba. tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nebigu leeyahay, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii caqaba. caqabadani waa caqaba bitaif, yani taif baa loo jeedaa, maaha timune aynu dib ka arki doono. maalintaa naftayda u bandhigay buu nebigu yidhi ibnu cabdiyaaley ninka la yidhaahdo waa nin ka mid a reer bani taqiif, akaabir taif ama taif waayeelkeedii ugu waaweynaa nin ka mid a, maalintaa ninkaa usoo bandhigay buu leeyahay diinta iyo inuu taageero. falam yujibni ila maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igama aqbalin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. fantalaqtu waana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegay buu yidhi aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya oo warwaraya mahmuuma ayaan dhaafay buu leeyahy, hore un isaga socday. falam astaf, wuxuu nebigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo yacni hamiyaysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nebigu leeyahy ilaa biqarni tacaalib, meesha la yidhahdo mooyaane qarnu tacaalib waa meeshan miiqaadkii qarni lmanaasil la yidhaahdo, waa dadka xajka kusoo socda ee najid ka yimaada halka miiqaadka waa ay kasoo xidhaan xajka, waa meeshaas. nebigu wuxuu leeyay waad ka dhaqaaqay uun saan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha qarnu tacaalib. markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi, saa waxaan arkay buu nebigu yidhi daruur iharaynaysa. daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi mise waa jibriilba, jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakul jibriil wuxuu igu yidhi buu yidhi ina allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa raddu calayka iyo wixii ay jawaab kaaga dhigeenba ilaahay waa maqlay. waqad bacata ilayka malaka aljibaal litaamurahu bima shi'ta fiihim, waxaa alle uu kuu soo diray buu jibriil igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaga buuraha xukuma kaas baa ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. dabeetana fanaadaanii malaku aljibaal wasallama calay, waxaysna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo isalaamay, dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi yaa muxammed ina allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku aljibaal waqad bacafanii rabbuka ilayk litaamuranii biamrik famaa shi'ta, waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta waxaad doonto ifar, haddaad ifarto anatbaqa calayhim ilakhshabayn, haddaad doonto
oo aad ifarto akhshabeynka waa laba buurood oo maka dhinacyada kaga yaala. Haddaad tidhaahdaa labadaa buurood reer maka intaad qaado dusha ka saar, waa ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu kuugu jawaabay, bal arju an yukhrij allahu min aslaabihi man yacbud allaha waxda laa yushriku bihi shay-a. May buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarradooda ka soo saaro man yacbud allaha waxda laa yushriku bihi shay-a, kuwa ilaahay keligii caabuda oo aan ilaahay cidna ugu shirik yeelaynin, in alle dhabarradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxaa kaga weynayd dacwada diintan in dadku qaato. Walidaalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kabuu fakarin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana wakaa xaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii nebi maxamed nafiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamu aargoosanin, laakiin waxa uu dagaalamayo waxa inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto. Laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalinta dhar iyo dhiishaba waa jabinaysa. Haddii reerkiina afxume lasoo gaarsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyada laga waramaya, ama adiga masharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa. Oo ninkii hebele waxa lagu sameeyey baa laleeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarrogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam natiisii waxba kamuu soo qaadin, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixaba markaa inoogu filan baynu leenahay. Daaif wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka soo gaadhay, ama ducada macruufka ah ee culamaa-i taariikh ay inta badan soo arooriyeen.